tayo ang mayagay. Hindi ang TL kadibig, mayroong masing kapoyas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Kur Muhammad Uriya ngasih lalai. Untuk insyaAllah. Beba jela de lai. Inti hal kodab kuala. Oh hormar ke konfur galbede. Bokol ki bokol. Senat ki bal fari ngas dereno. Lakin farinta inti dat badan di rest moish. Inti dat hal kodab argaw moish. Lakin beba malay mar malmo malum. Mustaqbal ka daw inti dat badan araga doono insyaAllah. Beba faday inti sim kulala. Natka ku jeedo konfur galbede. Inti madaxweynaha koonfur galbeed kasto la mucaarad si us waan qabo waayo waqti ku dhamaaday walna ma qaban ilaa hadda way baahaysan siyaasiyiin badan oo roogan oo reer koonfur galbeed ah laakiin way balku faday sidiyoobo wal fayl kala kooy lahayn insha Allah oo dadkaas meel roogan oo haddii walna qabadaan ka mucaarad lahayn si wal yoogan qabadaan waayo way ba dhagaase maamul goboleedid kala qayb kuma deeway ba helicopterin ka ayaan unoon inta roog illa hada dhul kamaano qaad okay way bal faday marka laamig bay dhaw illa iskiira hamar inta la bas bakool guud ahaan inta laam leen samay oo isku wada yiraa gobolada guud ahaan sho meel kasta toy hormar inta la samay leen baan isbitaal la bas maamoyinki fer konfur galbeed waa takas yaro onogshi andalan leh saqeyrahay ee yeyay dhamaaday hadhowdi onogaas ay caawiye isbitaal ma hayso isbitaal la nasiin hay walbarsha feelahan yasiin hay walbarsha ma haytam dawlad feel ma haytam hor marhaan in jiidi raasan ma haytam sidaas dartii aql in iswaalna reer koofur galadi unan dawladdu walaa in sheegoy muhaadarad ay ka kiyo hadii fadaasan laakiin walaa in sheego si ka soo loo in sheego fariintay hadii aad gudbi karto gudbi sida dadba ma fariin konfur galbeed aan hadala waayo ma hayso dad badan hadalayaan hadii aad social media dhan wada fiirid fariin konfur galbeed boqol kiiba sidi hadalaas sididaasna wala kale ku hadalayaan halko ila leeyin halki in leeyin koyoge oo maskiin ay ka qaldiyeen oo ka fiiriyaan way baa la faday lamadan oo intii fultaan haddii ilaahay ka raalna reer koonfur galbeed meel kasta suroogdan iska hirnaada hadda sida nabad ugu shaqeeyaan ugu shaqeeyay laakiin dawladda Soomaaliya qabat antu walaa uun baahan wasaarad kast walaa uun baahan ay rooy insha Allah markaas dawladdu baahan inay qabato korto dabuu kar deero yasiinaada laa خير سيد آفي إن شاء الله فرنتين قد بي بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.